بسم الله الرحمن الرحيم هلكن ونحرك وركا داودي الدواء لوينو قدر وحيبان ديسو قدون دونا برنامج وركن عاكود باور دولتان كامل نقون دونا داودي عشا يساحي بدا سيدا توسكا ينوغو حرانو دورشادا حيلكا مدعوينا سوماليا يا دعي سامانتا بندو حوغان ايا لقليا مغالادا عاسما داي مقديش ديار قرو بيو قدون بيا دورشادا يا سعودا ديسو قدون دونا حقو يا دعدوين رما كو قدامان وانو برنامج وركن idi kugu soo gudbin doono bixinta lacagta musharrixinta ay bixinayaan xilibarada lagu yibsanayo codadka ayaa bilowday lacag xoogan ayaa ku bilaabatay villa somalia ayaa bilowday lacagtaasi ardii soo gudbin doona qiimaha cadada xoogan ee lacagtaasi villa somalia ku bilaabeen tan iyo kadib markii xalaytu ay isla soo gaareen mudanayaasha musharrixinta ah xilka madaxweynaha deydaya iyagoo indhindhinayay sida villa somalia suuqa ay ku soo gasho ardii soo gudbin doona xogo warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan idin kugu bidaami doono maxay tahay sababta farmaajo lacagtaas ugu badneed uu bixinayo waxaan sidoo kale idin kugu soo gudbin doonaa iyana xubno ka mid ah musharrixiinta oo iyana lacag xoogan bixinaya guddida doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa iyana waxay markaasi ka hadleen arrimo ku gadaaman doorashada iminka dhacaysa ardii soo gudbin doonaa guddidaasi iyo waxyaabaha ay yiraahdeen warbixin ayaan idin ka siin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqayn doonaa soo dhawaada daawadayaal doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa dhacaysa daawade maanta bandow xoogan ayaana ka dhaqan galay caasimada soomaaliya waxaa lagu wadaa in saacadaha soo adan ee xarunta tanada vazon ee magaalada caasimada ee muqdisho ay ka dhacdo teen waa doorashadaasi xilka madaxweynaha ee soomaaliya oo ay ku tartamayaan musharrixiin dhowr ah waxaa aad loo adkeeyey amniga guud ee caasimadda waxaana markaasi dhaqan galay bandow ay ku soo rogeen ciidanka booliiska soomaaliyeed iyadoo ciidamada dowladdu ay hakiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jirto mooto bajaajta xildhibaanada labada gal ayaa baarlamaanka soomaaliya markaasi codayn doona waxaana sidoo kale goobjoog ka noqon doonaa goobta doorashada korjoogto lagu casuumay oo iskugu jira soomaaliya ajaanib waxaana musharrixiinta maanta ku tartami doonaa xilka madaxweynaha soomaaliya oo gaaraya 5 iyo 30 oo ay kala yihiin xaasan sheekh maxamuud xuseen cabdi nuunow jamaal axmed ibraahim tiifow mahad axmed diiriye maxamed cabdiraxmaan cali maxamed cabdulaahi farmaajo maxamed amiin faarax maxamuud daahir aweys mukhtaar maxamed siyaad nucmaan sheekh cusmaan waa cumar cusmaan cumar cabdulqaadir axmed fiqi cusmaan xasan wehliya xasan bariise ridwaan xirsi maxamed saciid ciise maxamuud saciid cabdulaahi maxamed dini shariif sheekh axmed sheekh maxamuud taabid cabdi maxamed sakriye maxamuud xaaji cabdi cabdi aadan hoosow cabdi cali xasan cabdi maxamed kuusow cabdinaasir cabdulla maxamed cabdinuur sheekh maxamed maxamuud cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan macalin axmed maxamed ablaal cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi cabdulqaadir xuseen maxamed jahween cabdulqaadir cusublo cali cabdulqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi cabdulaahi cali axmed cadow cali gees cabdulaahi cali xasan abuukar aadan cabdulle axmed ducaale geel xaaf bashiir xaaji cali iyo xasan cali qeere oo la raaciyey marwada keliya ama haweeneyda keliya ee ku sugan musharrixiinta lana tartamaysa ee fuusiye yuusuf xaaji aadan oo ah haweeneyda keliya tartanka xilka madaxweynaha soomaaliya ku jirta waxaa horey isku diiwaangeliyey oo tartanka ka haray musharrixiinta kale ahaa daahir maxamuud gelle cabdikariin xuseen guuleed cabdinaasir cabdulle maxamed iyo maxamed siriin oo iyagu markaasi doorashadaasi ka haray lacag xoogan ayaa la bixinayaa musharrax farmaajo ayaana markaasi lacagta ugu xoogan iminka faruqaya madaxweynaha muddo xileedkiisii uu dhammaaday ahna musharrax madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa mar kale daydayaya in loo doorto xilka waxaana uu doonayaa in markaasi dib u soo laabto waxaa la sheegayaa inuu noqday musharraxa lacagta ugu badan u adeegsanaya doorashada xogaanu helayno oo inoo xaqiijiyeen dad loo gaateen ayaa sheegaya in tan iyo waqtigii dambe ee xalayto ololaha ka socda villa somalia ay sheegayaan in kooxda farmaajo ay culays adag saartay xildhibaanada isla markaana ay doonayso in codadka xildhibaanada lacag ku bedelato una hesho damaanad
qiimaha lacagta xildhibaanka loo goondeeyey ee musharax farmaajo uu bixinayo ayaa lagu qiyaasay $100,000 ilaa $150,000 sida ay sheegeen ila xog ogaal ah. Waxaana xildhibaanka laga reebayaa markaasi caddeyn ku gadaaman in lacagtaasi uu qaatay codkan halka uu aadin doono. musharaxiinta kale ayaa la soo wariyay inay bixiyeen lacag u dhexeeya $30,000 ilaa $60,000. waxaana ka mid a dhammaan musharaxiinta loo saadaalinayo inay u gudbaan wareegga labaad. bixinta iyo qaadashada laaluushka lagu iibinayo codadka xildhibaanada ayaa sanadkan ka noqotay baraha bulshada wax lagu faano oo taageerayaasha musharaxiinta ay ku bogaadiyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin. waxaa kaloo la yaab leh in musharaxiin ku ololeynaya inay musuqmaasuqa la dagaalameen ama la dagaalami doonaan ay haddana lacag laaluusha ku doonayaan inay xilka ugu sareeya dalka ku gaaraan. waxaa horey loo ogaaday in musharax ugu lacagta badan aanu wax guulah ku gaari karin lacag bixin, laakiin ay lacagta abuurayso inaad ka mid noqoto musharaxiinta miisaanka leh ee la hadal hayo, maadaama markaasi ay ku dhaqaajinayso fooqa saran ay ku gaarsiin karto. farmaajo lacagtaasi xoogan ayuu faarujinayaa oo uu bixinayaa daawade asaaxiiba. haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. sidoo kale la wadaag xogaa warbixino dhacdooyin halkan aan ku baahino. sidaanu wararka ku helino, xildhibaano kuwa koox u xiran ayaa ah markaasi lacago waa markaasi lacagta soo wada mariyey inta badan musharaxiinta inta ugu saameynta badan ee doorashada, gaar ahaan kuwa lacagaha bixinaya oo lacag ka soo qaateen. xoogaha aanu helino ayaa sheegaysay in farmaajo xildhibaankiiba uu siinayo lacag $100,000 ah, taasi oo isagu markaasi lagu shubayay akoonno. waxaana sidoo kale xildhibaanada loo ballan qaadayay lacago kale haddii ay doortaan isaga. wararka soo baxa ayaa sheegaya in maxamed farmaajo iyo kooxdiisa ololaha xildhibaano markaasi walba ay siinayeen oo ay ka dalbanayeen inuu u dhaarto si uusan u qiyaamin uguna bixin ballanta lala galay ee ah in codku u siinayo farmaajo. musharaxiinta kale ee madaxweynaha ayayna tartan ka adag kula jiray farmaajo, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Kheyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Deri ayaa iyana bixiyey lacago sida la sheegayo. lacagaha musharaxiintana bixiyeen ayaa la sheegay ina inta markaasi u dhexeeya $30,000 ilaa $50,000. waxaanu sidoo kale musharax kasta xildhibaanada qaar u sameynayay ballanqaadyo kale oo maaliyadeed iyo kuwa xilal ah, sida markaasi xogaha iyo dhacdooyinka aanu helayno ay sheegayaan. waa hagaag. guddida doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa hadlay, waxaana ay ka hadleen baaq ayayna u direen musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. guddidan ayaa ah kuwa markaasi iyagu dhaqaajinaya doorashada xilli markaasi ka mid yihiin xubnaha doorashadan furdaamiyey ee soo dhaqaajiyey heerkan soo gaarsiiyey. waxaana xubnahan iminka ay yihiin kuwa soo saaray go-aanno. guddida doorashada madaxweynaha ayaa farriin xusuusin u diray musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ku loolamaya doorashada kursiga Soomaaliya loogu arrimiyo villa Soomaaliya yaalla ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. qoraal kooban ee kasoo baxay guddida ayaa la xasuusiyey musharaxiinta madaxweynaha inay tendada Fazioni ka soo galaan dhinaca waddada Madina Gate. xusuusin muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynaha jamhuuriyadda in Madina Gate iyaga oo keliya loogu talagalay inay ka soo galaan, halkaasna ay kasoo markaasi galbin doonto admis iyadoo isticmaalaysa gawaari VIP gaar ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddida oo markaasi loogu hadlayay xubnahaasi. si kasta oo xaaladda noqoto, xubnahan ayaa waxay sidoo kale yihiin kuwa iyagu doorashadan dhaqaajinaya dhowaanahan xilli markaasi ay aada u riixayaan doorashadan inay soo gabagabowdo. Cabdi Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xubnahan ayaa xalayta kula sii horreysay xubnaha musharaxiinta kaga digay wax lacag kaash ah in markaas hoolka lala soo galo, sidoo kale bastoolad ama hub kale iyo ilaalaba in lala soo galo, sidoo kale telefoonka gacanta, iPad, kombyuutar, kamarad iyo waxyaabo la halmaala oo wax lagu duubi karo cod ama muuqaalba waa la mamnuucay. sidoo kale in hoolka doorashada laga dhex ololeeyo ayaa la mamnuucay kolka ay bilaabato doorashada. halkan waa nuxurka wararka. haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, adigoo markaasi la wadaagaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan markaasi ku baahino daawadayaal saaxiibayaal. waxaan kaa codsanayaa inaad laygareyso warbixintan oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawade saaxiib. sii joog oo baaqi sii ahaa, waxaan idiin soo wadnaa warar warbixino iyo dhacdooyin.
aynu halkan ku baahin doono oo doorashooyinka